madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo booqasho hal maalin ku jooga dalka uganda ayaa maanta la kulmay dhigiisa dalka uganda mudane yoweri kaguta museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada. Gabagabadii shirkii ay yeesheen iyo kulamadii gaarka ahaa ee madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay galeenna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed wadajir ah. Warmurtiyeedkaasna madaxweynaha uganda wuxuu uga mahadceliyey madaxweyneheenna booqashada uu ku yimid iyo aqbalaadda uu aqbalay, casimaadda u fidiyey. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu adkeeyey taageerada dowladda uganda ay u fidiso dowladda soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga oo ay nagala shaqeyso dowladdan. Sidoo kale madaxweyne yoweri museveni wuxuu soo dhaweeyey horumarkii ay ku tallaabsatay dowladda federaalka soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dib u habeynta maaliyadda iyo runtii hufnaanta ay muujisay xukuumadda federaalka soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne isla qireen sida ay muhiim u tahay in la sii dardargeliyo howlaha xasilinta soomaaliya. madaxweynaha uganda wuxuu sidoo kale runtii soo dhaweeyey aadna u bogaadiyey isbeddelka geeska iyo sida dalalka geeska ay ugu xoroobeen cabsida iyo khilaafka iyo runtii isriixriixa, loona gudbay marxalad iskaashi iyo shirarkii casmara iyo baxradaar ka dhacay iyo shirka soo socda muqdisho ka dhici doonaba inuu muhiim u yahay xasiloonida gobolka oo idil.